taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyay shil uu la kulmay gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ka oo talisku sheegay inay ka dhacay isla degmadaasi. Afhayeenka booliska Cabdifatax Aadan Xasan oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa sheegay in gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada Wadajir waxa uu la kulmay ay ahaayeen israsaaseen u dhexeysay ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya, hase yeeshee isdifaacay gudoomiyaha. Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku caddeeyo dhacdo ka dhacday degmada Wadajir 9-kii bisha 11-aad 2020-ka oo shalay ahayd abaaro 4 saac subaxnimo. Waxaa jagboynti ka tirsan jagboyntiyada saldhigga Wadajir uu ku leeyahay degmada Wadajir, iyadoo howlihii ool maalmeedka ka socda amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda, waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu sameynayo jagboyntii tira badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala, iyadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii jagboyntidaas. Ay waxay qabteen mooto taargal la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysa taargal lahayn lana geyn doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefanka wacay gaari saaruf ah oo taargal la'aan ah, oo ay saarnaayeen 4 askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daanduray oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska waxa uu soo degay 2 nin oo tuuta sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray jagboyntigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Iyagoo xabadii ay socoto ayaa waxaa si lama filaan ah waddadii ku soo galay gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada Wadajir, oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray gudoomiye ku xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay 1 qof kale oo askari booliiska 2 ku yahay iyo 2 nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, 2 ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontrol ahayd booliiska Soomaaliyeed, waajibkiisa uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci darro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootada sharci darrada lagu qabtay, waxayna si xoog ah ku furarayeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaystay mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askariga goobta lagu dilay ee shaqeynayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootooleyda iyo dadka wata baabuurta taargal la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya sharci daraa waaye, ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari booliis ah oo shaqeynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad 3 qofood ah oo ku eedeysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabay Xasan Daanduray, waana lagu garab taagan oo lagu daba taagan yahay. Insha Allah waxaana la waafaji doonaa sharciga. Maamulka degmada Wadajir ayaa sidoo kale uga hadlay shilkaasi dadka ku dhinteen kuwa kale ee ku dhaawacmay, balse ma uusan sheegin in uu ahaa dagaal u dhexeeyay ciidamada ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ku xigeenka siyaasadda uu sheegay in si toos ah loo weeraray. Zikriye Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.